cudurka coronavirus ama ba COVID-19 ayaa si baahan u saameeyay guud ahaan dunida, iyadoona labadii kiis ee u horeeyay cudurkaasi laga helay gudaha Soomaaliland. Intaasi kadib dadaalada loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus ayaa muddooyinkii u dambeeyay ka socday gudaha Soomaaliland. Aroornimadii hore ee saaka ayuu telefishinka Star booqday xarunta daryeelka agoomaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku jiraan caruur ay da'doodu u dhaxayso 5 bilood ilaa 8 jir. Waxaana aynu warbixinteena diiradda ku saari doonaa xaaladda caafimaad ee caruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay halkaasi ku sugnaayeen kalkaalisooyin si joogto ah ula socda xaaladda caafimaad ee caruurta ku jirta xarunta agoomaha. Intaasi kadib waxaa arrintaasi nooga warbixiyay agaasimo ku xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiin Maxamuud Jaamac. Waa xarun ay leedahay, waa meel dowladeed oo government institute, waxaana ku jira caruur ka badan 500 caruur ah, kuwaas oo ku jira caruurta aan ruudka lahayn ama bilaa waalidka, iyo caruurta agoonta iyo kuwa danyartaaba. Waxaan halkan weliba aada iyo aada ugu mahadnacayaa dadkii dhakhaatiirtii sida fiican ula shaqeyn jirtay xarunta agoomaha Hargeysa inay maanta soo dhawaadaan, inay soo dhawaadaan oo halkan ay ka caawiyaan waxay caruurta agoomaha Hargeysa ugu baahan yihiin. Clinic aan furnay waxaan ugu talagalnay oo ujeedadiisu yahayba in caruurta yaryar aan cidba lahayn in lagu xanaaneeyo. Waxaa jira caruurta marka la keeno xarunta agoomaha Hargeysa, ilmaha yar waxaa la helayaa isagoo yaala meel bannaana oo habeenkiina dhaxanta ku dhacaysay. Dabeetana marka qofku soo helo waxaa la keenayaa meeshii booliis ugu dhow, saldhigga booliis ugu dhow marka la geeyo qofkii markii la dhaariyo ee la soo helo xarun waxaa la geeyaa maxkamadda la geynayaa. Gudoomiye maxkamadda xarunta agoomaha Hargeysa soo qorayaa isagoo meel caafimaad meel laba aan soo marin. Marka si aanu taa aan xal ugu helo, waxaan markaa imika insha allahu tacaala u furno clinic-an. Waxaan doonaa ilmaha yar la soo helay markaaba in halkaa geyno, dabeetana caafimaadkiisa ku jeegarayno, kadibna caruurtii kale aan kusoo dhex darno. Waayo markii hore waxay ahaayeen ilmaha toos uga soo baxo in xaruntu soo dhex dhigi jiray. Marka xal bay noqonaysaa inaanu halkaasi ku karatimna marka inta ugu horeysa aanu caruurta soo gaarin. Clinic-ani waa clinic ama waa hatin qaran oo kusoo kordhay hantida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa hatin qaran, waxaana ka mas-uula maamulka xarunta agoomaha Hargeysa oo uga faa'iideynaya caruurta yar iyagoo aan cidba lahayn inay ka faa'iideystaan oo lagu daweeyo. Waxyaabaha ka arana caruurta yar waxaa ka mid ah in caruurta qaarkood ay 7 ku dhalow yihiin oo u baahan yihiin quraaradii yareed ee lagu sii hayn lahaa, taasina aanay xarunta agoomaha aanay oolin ama aan dhakhaatiirta kale xitaa aanan ka soo helin. Marka waxyaabahaan ugu talagalay in aanu ku qabano clinic-an waxaa ka mid ah ilmaha yarta iskuudhaloga ee cidma lahayn cidna la dhigay inaanu ku ridno quraaradaasoo kale oo muddadaad ee uu soo gaarayo intii loogu talagalay uu ku jiro halkaasoo lagu xanaanino. Sidoo kale caruurtu waa nambar badan baa ku jira. Haddii uu mid ka mid ah xanuunsado waxaa laga yaabaa inaan inta kalena qaado. Sidaa taa awgeedna clinic-an wuxuu noqonayaa inaanu ku kala kaaratimayno oo kii xanuunsan inaan inta ka dhex saarno aanu halkaa ku hayno intuu caafimaadayo oo ay faa'iido noo tahay taasina. Sidoo kale ujeedada kale aanu furnay clinic-an waxa weeyaan in caruurta xarunta agoomaha ku jirta hesho daryeel fiican oo caafimaad oo looga warwarin caafimaadkooda. Waxaa jira gruubo badan ama hospitaalo ama mahdi ha noqdo, doktor mahdi ha noqdo, doktor ha noqdo, dhakhtarka weyn Hargeysa, waxaa gruubo si fiican loo shaqeyn jiray. Iminkana aanu ka rajaynayno si fiican loo shaqeeyaan. Waa halkani dhakhaatiir ma fadhiyo, dhakhaatiirtaas ma doonayna iyaga laftoodu doktor mahdina waa indhay noo fadhiisto oo caruurta caawiyo. Dhakhaatiirta kale dhakhtarka weyn jooga iyaguna maalmi ay maalin siiyaan ay fadhiistaan dhakhtar caruurta caawiyaan. Taasina aanan noqon ilmi yaraa inaan kulmo la cararno habeenkii la wareegeysano kulmo aan dhakhtar geyno tii aan kaga faa'iideysano. Waxaa halkan haddaba fariin uga farayaa dhakhtarku wuu furan yahay laakiin weli qalabkii waxbaa ka dhiman, dawadii waxbaa ka dhiman. Marka qanacsatado kale in iyadun soo caawiso wixii ay dhakhtarkaasi u baahan yahay naga soo caawiyaan. Sidoo kale cid kasta oo soo caawisa xarunta agoomaha Hargeysa waxaan leenaa waan soo dhaweynaa, gacan furan baan igu soo dhaweynaa. Halkaasina waa qayb caafimaad oo nagu soo korodhay oo nagu faa'iideen caruurtaasi yaryar ee ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waanan mahadsantihiin xariirkoo saar telefishinka madaxa banaan ee Star TV Hargeysa.